بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكسون قد وعنو وناكس صاحبي يالو حكاوت سنة هدا موقال كان اسوغا شيء انا في ديغا لاغنو سارتت هدو سبسكراب جنال كو اهنا سبسكراب سارتت ادي ادا كاغم هدا لناني سو سبحين حوك بلاو السيد عادي دقن كايدو صبح خميستا انجير الدوبو ما شاء الله تبارك الله وحاواي laga marmaan way anjeerada haday arur ay ku joogto ma faanteen ma sha Allah soo meshan anjeerada iska soo dubanona maanta waxa ku dhac anjeerada in idan waxaan ku dhacno no kale ahad ma adri mar waxaan isla dirku ma wax qaldan soo xali zaaida u dalnay dhafarki xali oo shali dhafarki ahay anoo madaxi xanuunaale xali anjeerada waxaan ku dhawaa loo la qalay ya digle dam fabino so mashallah tabarakallah meshan iska soo shaqaysano ya bal inki ii warama maxaa haysi maxaniga cusub jadwalkiina halkiina so waramaya lafa iddu xatiim u diino idinka dadkiiga dhanaad tihiin seenil ilaawi kara akhwaan so jeerdeen waxaan ku dhaam shaqo badan arwa maanta ina qabto aan jeerdan hada soo diban quraac yar ina sameeyno xal qudaartii aan soo gaday waxa way wa ka tagay oo maxaladaha maxareenin xarxareeskeedan isugooyo so dibkii waxaan dareemay dhinacna u badanyaa soo waa soo toosistay sida u jeedeen so hadda buuq maruq aan makhluusin waan yiraahdi dhinacadka banaanka nigu saarooyaa khamiis khamiisna ogtiimaha caruurta dhanna dugsiyadii waa laga joojoogaa so waa lagu qaataa guys meesha marka waxaa waan jeeradeen markaan ku soo bogno waxaan sameyneynaa dilac bilaashiro especially isbuluuqa lahayn kasoo tuurneyna dhinacaasna jilmadu waxaa igu saaran waxaa waa shaax so canjeeradu waxaa waa inaa kasoo bogaay kaamrada lagu haana hadii ilaa waqtiga dhan naga cunayso maaha so xagga digsigaas yar waxaa kusoo saartay hilib oo hadhowde suuga aan ka rabaqado meeshaan digsi kalena waxaa usoo saartay inaad ilaabdaash ku sameyso saliid aa kusoo shubta saliid waxaan markaa soo kartay basashaan kusoo xijiye dee dilabilaash maani sharaxayna aqwaanyaal sida loo sameyna waan naqaanaa soo maaha so kadibna yaayadeena dharrac kusoo siisto waa soo daboola cabaar inay isoo hurto kadib maanta waxaa rabaa dilabilaashka inaan kusoo daro baamiyo kal ilaab cabaar markii yaayada markaa isku soo huuriye qaatad yaan usoo qaatay dhac waa jijibsan oo yaa kaal iska arag kadib waxaan ku dha baamiyo yara dharrac kusoo siisana meeshan tuun waaye in sida caadada ee tuunta aan waa shiita friishka qaybta koran geliya kabsar caleentina kadalika soo tuun aan kusoo dartay haddana waxaan sameyneynaa waxaan kusoo darsanaa kabsar caleen sidaa u jeediin waxaan rabaa dilac bilaashir oo waxaa ku dhagus gadaalka dhadhamaayo isoo aniga waa soomanahay maanta khamiisa ogtaan isniinta khamiiska badnaan waa sooma ilaahay kuu soonkoodi salaadooda laga aqbal ilaaha naga dhigo waxaa waaye ciyaalkii aabahooda leh ma fahanteen soo waa xanaaqasa ujeedeen xooga usoo jibinoyaa hadda marka waxaan usoo qaadanaa baamiyo soo jarjarna soo baamiya waa bayaryaraa laakiin adana waxaan jeclaystay dhexda inaa adana aan kasii dhufto maala dhexdeen midid aan ka geliyo laakiin wuxuu ahaay maxala baamiyo yaryar oo kaaliska baamiyaha markuu waaweyn yahay qash waaye mar weli baamiyo markaa gadan isku day baamiyaha kan yaryar le inaa gadatid waa baxay meesha aaday ilaahay le uun baa og mogtiin koos ana xataa buug meesha aaday kadib waxaa kula dhacwa isoo dhex gelgeliyey biiraan kusoo darsanaa kadib waa soo daboolaa intoo baamiyaha le kasoo garaa dee baamiyaha dhowna markuu soo garo waxaa waa afcariftiisi le loo soo dhiibaa sallaa mubaarak okay jubaa soo qaata hal xabo jubo dilaa bilaash jubo la-aan waxaa waaye dhanankiya maba la habo waxaa waaye dhanankiisa dhan waxaa dhammaystiraa dilaa bilaasha dilaa jubaha oh my god so biyaa kusoo shubtay markuu adduunkii isoo karno kaaliska araga noqday waxaan soo qaatay basal barbarooni kabsar caleeni tuun oo fresh aan soo tumay adan kusoo daray carafta macaanka waa maasha allah waay ani ma cunin laakiin yani carafteysankaa ka qaatay so friijkii uunayaa imaaday waxaan kula asiga dhanaasoo bibixina alaabta ku jirto ebro oo ahayb sidaa ujeedeen waxyaabaha ebarka qaarku waa ka tuuraa kadib waxaan ku dhaa tirtirihiisa maraa usoo qaadanaa dhac waa si fiican u tirtiraa so ani gabadho markaan dhaho leebata friijka gashtaa waxay dhahaa sababta u gashtid maxaa waa salo nala soo wadaag dhala caadi aan ku shubtaa mise caag waxaa helaysato isku af dabool maala dabool fiican leh si fiican u xirmaayo waa ku shubtaa waa xareystaa waxay kaa saaciiday leebatada mana halaabeysa dhaqsi waxaa ku dhahay
خطر لي بدأ كذو بحده سو فريش كذا وجدين حلف يمتى إيداته مترترين حاكو ده هاي وأكسر على لهم فانتين مع سد بريا ورير أولو وبريستامل ده نصو هند بريله واي إن شاء الله سو ماشي أنا سكيسو ترترنو فريش كيغا ما شاء الله وحاكو ده بسم الله تبارك الله أنت مخبر هذا ما شاء الله هذا الكينو يقدر دمو يمدري موسين والله بلا تلاهي وهاي ودالنا هاي وصومنا هاي فيديو كان هدا على طول حالها انصو دوبي وسو ديد قرية وعلاني سو سارو يا بردقون وهايا وحاروا بري هولان انا قبصانين او سمينين ان شاء الله فيديو نو نيسو دوبو يا ان شاء الله هدا كقارو ما انت نيسو قلنا قلبي هدا قارو واني بري سو قبلا ادا باري الو داك بعرق واي هلابا مركان فريش كجلي أنا فريش كقابط كورن جليا لكن هوسا صوديكا دجاج زائد نما نقولنا دجاج عمل نوعي فهمنو لكن واجرجرنا وحن كده كستاربو ببع كسو حرنا سدي هلي بسوق جو بسنا كستاربو كسو بسنا ما نيجي هلا والله ما شاء الله تبارك الله هذا أنا ما بسوق ذي بعر شل السوق مركا هذا بكوس بعر وبيئة لما هو لكن مركو إذا ما بعر كان دقيقة لأني لسه ذاك من سدا وحرنا وحكستو إن شاء الله سو تراجيديا وحنقول واحد أسوي على لي أن صلاته سو قشطي وحنقول ده هيدا بزباس كي لينونان كي بربروني قطعت هذه أنت سو قطي أن سو حرحرتي ما شاء الله تبارك الله لا سو قشطي أفكار ده هي أنت سو صارتي الحمد لله وحاول فانتين حالك واردك دك يا سو هذا روا فيديو عن سامر كان يوصف فصحى كده إن دك ده إلى عصر كي سو ما شاء الله وجدين وإن تلاجدي ده سو كله توستي كده بجكده دول كيل وصق وهاي دك دك فين تحلك وده هذا تي روحان كده همش أنا أمير إيو كلرين أو كسو شو بتو الرجوع يا فانتين سو أنا وقتهين إن جكده ده ملها بلعد أو بيها بحناس سو حق قصبنا بيها كشوفه إن محل ده هدول دي ان بي انغرو دبرك بف وان فانت لكن دي نظافه دولو باهيه من الجديد كرو سو هدا واني شيغي فريج كي غداشي حتى فهمتا قشاي سو ماشي ان كدهاي فريج سو سكيان ان كل الى بسو نظيف سنه ما شاء الله تبارك الله سو في دي هدا لا اللي سو غارتين ادي ادني ما هدلينا لجوكين قروح بدن بلي سبسكرايب كي لايك تي شير كن هنا الى وينه.